Wasiiru Dawlaha Wasaaradda Waxbarashada Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burtinle shacabka iyo maamulka degmadaas ayaa halkaas ku soo dhaweeyey. Warkani faahfaahintiisa waxaa noo haya wariyaha Xasan Aadan R. Wasiiru Dawlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana soo dhaweeyey maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada iyo culimada degmada Burtinle, ayagoona soo dhaweeyey Wasiir Dawlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Dawladda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Wasiirka, waxaan ku soo dhaweynayaa si gaara gurigii hooyo oo u dhashay baa joogtaa Wasiir. Waa guri nabada, waa gurigii lagaa doortay, waa gurigii aad u dhalatay, waa guri aad albaab walba geli kartid, dariiqa xarag aad ku mari kadhaa, waardiya ma jiro, colaadu kama jirto, guri nabadeed baad joogtaa. Wasiiru Dawlaha Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan aqalka hoose ah, soo dhawow baan leenahay Wasiir degmada Burtinle iyo shacabkeedii iyo maamulkeedii iyo bahdi waxbarashada kulligood waa ku soo dhaweynayaan, gacan furan bay kugu soo dhaweynayaan. Ku soo dhawow degmada Burtinle. Annaga annagoo ku hadlaya magaca culimada degmada Burtinle, waxaan ayeedayaa hadalkii guddoomiyaha waxbarashada. Degmadan Burtinle sanad kasta waxaa ka baxo ardo fara badan, qaarna waxay ku dayacan yihiin boosaaso iyo magaalooyin kale oo ciyaalkii biilba xagga loogu dhiibay aan ku filnayn. Baahida ugu weyn aan degmada Burtinle qabno jaamacad. Burtinle maanta waxay diyaar la tahay, ay diyaar garaysatay laba dhul. Dhul wuxuu ku yaallaa magaalada dhinaca hadda ka soo gashay, dhulna wuxuu ku yaallaa magaalada dhinaca kale looga baxo. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Nuuruddiin Bagaf ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyey Wasiir Dawlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Dawladda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Wasiir Dawlaha Wasaaradda Waxbarashada Dawladda Federaalka Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdille Jaabiri, wasiirka oo booqasho ku yimid degmada Burtinle. Wasiir, ku soo dhawow degmada Burtinle. Waa degmo aad u ballaaran, waxaa hoos yimaada 44 tuulo. Waa degmo ka mid a degmooyinka ugu nabadda badan ee Puntland. Weligeed wax rabshada kama dhicin. Waa magaalo koraysa dhaqaale ahaan, waa magaalo koraysa waxa weeye generation ahaan, oo runtii population aad badan baa ku nool. Reer Burtinle waa dad nabad jecel, waa dad madax jecel, waa dad dawlad jecel. runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta adigoo dawladda federaalka ka tirsan ugu soo booqtay degmada Burtinle. Ugu dambeyntii, Wasiir Dawlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Dawladda Federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdilla Jaabir ayaa sheegay inuu salaanuga wada madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliya, isagoona sheegay baahiyaha ka jira degmada Burtinle inuu wax ka qaban doono. Marka u horreysa, waxaan rabaa inaan salaan iyo bogaadin idinka soo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaa ay si lamida inaan salaan iyo bogaadin idinka soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre. Mar haddii aan dhegaystay baahiyihii guddoomiyaha uu ka hadlay, guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha meesha fadhiya, waa ku jiraan hadda mashaariic badan oo federaalka ka socdo, ay ka mid tahay mashaariicdu hadda guddoomiyaha ka hadlay. Anigana si gaara waxaan xoogga u saari doonaa mashaariicda waxbarashada iyo caafimaadka ama adeega bulshada. Taas ayaana ka howlgeli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. waana tegi doonaa gobolba aad ugu talagasheen inaad adeega bulshada aad ku samaysaan. Aadan Xasan Aadan R, warbaahinta dawladda Puntland, degmada Burtinle.